waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa si qalbi furan ah anagoo ah odayaashii magaalada culuma uqaal dhalinyaro aqoonyahan intaan ka kooban ayaa waxaan ku soo dhawaynaynaa walaalkan Cabdi Wahaab oo ah gudoomiyaha North America ee Jubaland oo safar ku gaaray Jubaland ilaa Muqdisho maanta soo degay ayaan soo dhawaynaynaa Cabdi Wahaab ku soo dhawow Cabdi Wahaab oo halkan hadii la xumma hayay bil ka hor nooga tagay insha Allah haddana nagu soo noqday soo dhawayn wanaagsan baan u soo binaynaa insha Allah imaatin wanaagsan ilaahay waa farxad baan kugu soo dhawaynaynaa ilaahay idinkiisa maxamed raxiim waxaan soo dhawaynaynaa walaalkana maxuu ahaa Cabdi Wahaab oo bil naga maqnaa muddo maalmaha naga maqnaa haddana nagu soo noqday si yacni farxad iyo rayn leh ayaan u soo dhawaynaynaa Cabdi Wahaab soo dhawow uqaashii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii haddaan nahay reer Minnesota waxaan soo dhaweynaynaa Cabdi Wahaab Maxamed oo naga maqnaa muddo bil ah ahna gudoomiyaha North America ee jaaliyadda Jubaland Cabdi Wahaab soo dhawow welcome assalaamu calaykum dhammaantu waan salaamayaa waxaan Minneapolis Airport ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha Jubaland North America Cabdi Wahaab Maxamed Daahir annagoo ah Jubaland youth oo muddo bilan naga maqnaa waxaan leenahay welcome back to Minneapolis waa ku soo dhaweynaynaa akhbaar badanna waan kaa sugaynaa waxaad ku soo aragtay waddanka asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada dowladda deegaanka soomaalida etoobiya waxa aan si hagar la'aan usoo dhaweynayaa walaalkay ahna gudoomiyaha amerika ee guud ee Jubaland u jooga North America Cabdi Wahaab waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gamca furan walaalkay bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah axmed waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wakiilka North America ee jaaliyadda Jubaland Mr. Cabdi Wahaab Maxamed Daahir waan in salaamayaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota waxaan aad u soo dhaweynayaa walaalkeen Cabdi Wahaab Maxamed Daahir oo ah nin mas-uul oga ah ee Jubaland State wakiilka North America waxaanu ku leenahay soo dhawow mar labaad kusoo dhawow Mareykan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan oo ka gacaltooyo leh muddo bil laga joogo ayaad naga maqnayd waddankii hooyo ayaanu kuu diray oo aad ku maqnayd waxaad ku maqnayd hawlo adag oo qaran oo inaad ummadda Soomaaliyeed wuxuu kordhisaa siba maamulka Jubaland oo aanu kuu diranay annaga oo reer Minnesota in aad shirkii socday nooga warkeento noogana qayb gasho adiga oo shacabka reer Minnesota ee reer Jubaland matalaya haddana waxaan kaa sugeynaa insha Allahu xaflad weyn oo aad shacabkii warka kaa sugahay ugu waranto waxaan ku leenahay soo dhawow baad maatanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat maanta maalin aad u farxad badan ayaa waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyahanaga Cabdi Wahaab Maxamed Daahir oo nagu maqnaa safar nagana warkeenahayay insha allahu tacaala waan sugareysan doonaa si qudhsaha badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo cabdifataax maxamuud kaariya waxaan maanta airport minnesota kusoo dhaweynaa wakiilkeena North America Cabdi Wahaab laakiin waxaan leenahay kusoo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaah ilaahay baa mahad iska leh waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarta odayaasha culimaadiinka aqoonyahanada ganacsatada igu soo dhaweeyay airportka waa runtii arrin aad loogu farxo inaan waddankii oon ka maqnaa muddo bil ah safar officialan aan uga maqnaa oon maaragtay jaaliyadda uga qayb galay shirkii reconciliation conference ka socday Kismaayo inaan haddana anoo nabad qaba kusoo noqdo waa arrin aad loogu farxo waxaan idiin sheegayaa dhammaan dhallinyarada odayaasha culimaadiinka inaan iswareysan doono hadduu alla idmo
oo kulamo goos goos aan yeelan doono iyo mid dambe oo balaaran ba haduu Alle idmo mar labaadna waxaan idin ku mahadcelinayaa runtii waqtigiina qaaliga ah ee idii horteen ee airportka ugu timaadeen sida qalbiga sanadii soo dhaweeyseen idinkoo muujinaya in maaragtay aad wadankiina runtii aad maaragtay aad waqti gelisaan midnimo muujisaan kalgacayl muujisaan dhammaantii waan idin mahadcelinayaa een runtii waan idin jecelahay sadii jecelshiin oo kale idin jecelahay wixii akhbaarna waxaan rajaynayaa insha allah inaan maaragtay aan fadhi aan uga wada sheekaysano insha allah assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatu